isla hadda Cali Aadan oo kamid kooxda fanaaniinta fasan ayaan u yeerayaa. Mar kale ayaan asaasi wadan doonaa caawa loo kala bixi maayo. Ciid Mubaarak. Walaal macal ciidayn sakri aad baan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay Ciid Mubaarak adiga iyo maxay dadkeena quruxda badan ee ka soo qayb galay xafladda iyo farsamayaqaaniinteena inoo hawlan inoogu maxay farsamada inoogu taagan. Waxaan kaloo salaamayaa kooxdayda qaaliga ah ee garbaheyga taagan iyo guud ahaan Soomaali meel kasta ay joogaanba. gaar ahaan shacabiga reer Soomaaliland iyo ummadda muslimiinta ee munaasabadda ciidda ku sugan ba. dhammaantiin waxaan leenahay Ciid Mubaarak aniga iyo adiga waan salaamayaa ehelkaba. Ciid Mubaarak baan ku leeyahay. caawa maxaad inoo wadaa? walaal waxaan inoo wadaa hees la yidhaahdo xilli xilliyaduna way isbedelayaan insha allahu rabbil caalamiin. heestu waxay ka hadli doontaa gudaheeda ayaynu ku dhegaysan doonaa markan Cali Aadan iyo masrax ayaynu kala baxayaa insha allah. tawasho wanaagsan.
حوالد او ايدل اذن كحشو حاسكي نقطي حاسكي نقطي حلا شدي هونكاي حياتي ادونكاي حياتي ادونكاي حوالد او أظن كحشو حاسكي نقطي حاسكي نقطي حمض عشر ما حين دابي قلسو إذي دادا شركي أضيكو حطريا أضيكو حطريا حمض عشر ما حين دابي قلسو حذي دادا شركي أضيكو حطريا أضيكو حطريا